tan iyo 2019kii ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Djibouti ayaa iyagu ka mid noqday xoogga nabad sugidda midowga Afrika ee markaa magacooda la soo gaabsho loo yaqaan AMISOM. Hadaba ciidamada heer Djibouti oo tan iyo waqtigaasi ku sugan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hiiraan haddii noqoto Jaladaqsi Buulabarde iyo magaalada hadda aan ku sugannahay Baladweyne ayaa waxaynu maanta go'aansanay in aynu warbixin guud ahaan ka soo diyaarino joogitaanka ciidanka waxqabadkooda hufan iyo waliba sida ay u gargaaraan bulshada rayidka ee gobolkani Hiiraan oo runtii ku diirsaday joogitaanka iyo garabsiinta ay u fidiyaan mar waliba. Waxaa hadaba taasi ay si cad uga marag furaysaa in ciidamada heer walaal Djibouti ay magacooda ka run sheegeen, isla mar ahaantaana maanta ay bulshada Soomaaliyeed garab midig ay u noqdeen oo ay taakuleeyeen. Anan idin soo gudbinaynaa waa warbixin guud ahaaneed oo ka warramaysa ciidamada qalabka sida Djibouti, gaar ahaan heer walaal 5 iyo waliba heer walaal 6 oo iyagu ka howlgala sidii kal horeba ciidamadii Djibouti ee heer 2, 3, 4, iyo 5 ay uga soo howlgaleen Soomaaliya. Jamhuuriyadda Djibouti oo ah hoyga nabadda ambaba xidhaha nabadda ayaa ah midda hadhiya habeen ku dadaasha kana shaqeyso ku howlan sidii degmada iyo geeskan ee Afrika ay uga dhaqangelin lahayd nabadgelyo waarta oo waxtar xambaarsan, waxaanay goor waliba safka hore ay kaga jirtaa kor u qaadidda xoojinta nabadgelyada iyo amniga. Iyadoo haddaba aynu tixraacayno kaalintani la mahadiyo ee ku dayashada mudan, ayaa waxaa jirtay in Jamhuuriyadda Djibouti oo magaciida lagu lamaaneeyo ambaba lagu laro nabadgelyada iyo ammaanka ayaa waxay xoogaga hawlkarka ee geesiyada ay ciidamada qalabka sida u dirtay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka ah xoogaga nabad sugidda amniga ee AMISOM ee midooda Afrika. Hase yeeshee, waxaa mudan in Jamhuuriyadda Djibouti uu dadaalkeeda ku wajahan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed bilaabmay ka hor howlgalka midooda Afrika, maxaa yeelay waxay tan iyo sanadku markii waa 2000 ay ka odayeenaysay kuna howlanayd dib u dhiska qaranka aynu walaalka nahay ee Soomaaliya, gaar ahaana shirkii lagu qabtay gobolka Carta ee suuragaliyay in la soo dhiso dowladdii u horreysay ku meel gaarka ahayd. Dadaalkaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaa ka yeelay in maanta Jamhuuriyadda Djibouti ay taariikhda Soomaaliya baaldahaba oo taariikh gal ah ka gasho. Halyeyga geesiga ah ee aragtida dheer ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giili ayaa ah madaxweynaha haddii jeer ka fikira walaalaha Soomaaliyeed kuna howlan oo ku dadaala sidii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay mar kale cagiga isugu taagi lahayd. Madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giili ayaa socdaal iyo dadaal aad u ballaaran u galay sidii Soomaaliya ay kaalintii ku lahayd beesha caalamka mar kale u hantii lahayd. Haddaba marka laga yimaado dadaaladaasi, ayaa waxaa haddana mar kale Jamhuuriyadda Djibouti uu hormuud ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giili loo soo diray Soomaaliya 2019kii, dufcaddii ugu horreysay ee ciidamada qalabka sida ee heer walaal 1 oo ka mid noqday ciidamada nabad sugidda ammaanka ee midooda Afrika ee AMISOM. Waxaana xilligii xoogaga ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Djibouti ay soo gaareen Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku soo horreeyeen magaalada Baladweyne oo waqtigaasi ahayd hoyga kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Dadweynaha degan magaalada Baladweyne ayaa ku noola baqdi, cabsi aan kala go' lahayn, waana mid ay u geysteen kooxaha Al-Shabaab, balse waxaa u kurgalay xoogana saaray nabadaynta amaba xoreynta magaalada Baladweyne waa halyeeyada iyo geesiyada ciidamada qalabka sida Djibouti oo muujiyey dadaal fara badan, firfircooni, geesinimo, iyo sida ay uga go'anayd in ay u xoreeyaan magaalada Baladweyne iyo walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool. Run ahaantii marnaba may fududeyn howlgalkaasi xoreynta ah, balse waxaa u geeriyooday oo naftoodana u horay sidii bulshada aynu walaalka nahay ay si nabad ah ugu noolaan lahaayeen waa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Djibouti oo marnaba ka caajisin kana gaabin dadaalkooga, isla mar ahaantaana daaha ka qaaday sida ay ugu howlan yihiin cidhibtirka kooxaha nabadiidka. Waxaana ay sidaasi xoogaga hawlkarka isla mar ahaantaana geesiyada ah ay ugu guuleysteen nabadaynta magaaladani Baladweyne. Waxaana maanta dadaalada ciidamada qalabka sida Djibouti si weyn ugu deesaday dadweynaha degan magaalada Baladweyne oo maanta si nabad ah oo xor ah ugu nool magaaladani oo waqtiga qaar ahayd midda ay si weyn uga baqi jireen. Ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Djibouti ee ka midka xoogaga nabad sugidda midooda Afrika ee AMISOM ayaa si weyn ugu hawlgalay una heliyey sida magacooguba u dhigay walaalaha Soomaaliyeed oo cabsi iyo argagaxay geliyeen kooxaha nabadiidka oo baabiyey Soomaaliya. Balse ciidamada heer walaal orno ahaantii ah geesiyo aad u firfircoon ayaa miilka uga cadeeyey sida ay ugu helan yihiin u helinta iyo daryeelka wanaagsan ee walaalaha Soomaaliyeed, kuwaasoo ka saaray qiiradii iyo murugadii habsatay waqtiga qaar.
ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ee guutada hil walaale ka midka ah xogaga nabad sugidda amniga ee midowga Afrika AMISOM ayaa ku sugan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baladweyne iyagoo isla fursadaasi jooga oo sugana amniga iyo nabadgelyada magaalooyinka Buule Barde iyo Jalalaxsi haseeshe haynu ku horeyno oo magaalada Baladweyne gaar ahaan xerada ay ku sugan yihiin haliyeeyada iyo geesiyada ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ee guutada hil walaashan oo jooga xerada ceel jaale iyadoo sidoo kale gudaha xerada ceel jaale ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxaana ku dhex yaala xafiisyada hay'adaha qaramada midoobay balse guud ahaan amniga iyo nabadgelyada xeradaasi waxaa suga waa ciidamada qalabka sida maxay yeelay waxay muujiyeen xirfad wanaag karti firfircooni aqli wanaag iyo waliba digtooni dheeriya annaguna patrolina waan sameynaa ciidankeenu marka aan sameynana marka sidaasay daraartii kastaba ay u holgalaan patrol baan ilaa soo sameynaa inta meelood aan deganahay hadba cadawga intu nool jiro marka kolbasa patrol ay ku arkaan way kaasi durkaan marka maalin walba hawshan qabano wayaan qoladii inta markay magaalada u baahan tahay iyakana waan iskuurteynaa iyakana hawshood magaxa ka soo qabtaan annaka idin ugu kalsoon yihiin annaka ina ka haystaan annaka waan qaxaynaa markaasaan deskorti fiican markaan siino oo qalabku noo dhan yahay waan hawshaaba nu fulinaa ali iyo soo noqodba waxaana xusid mudan in hoosta laga xariiqo in xeradani ay maanta si amniya ugu sugan yihiin ciidanka iyo hay-adaha qaramada midoobay ay tahay mid ka dhalatay dadaalkii xoogga badnaa iyo juhdigii kaalingalka ahaa ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti gaar ahaan guutada hiil walaal kow oo ahaa kuwa naftooda iyo dhiigooga u horay xoreynta walaalaha Soomaaliyeed waxaana xeradani ceel jaale dhisay oo kaalinta maanta ay taagan tahay soo gaarsiiyey waa ciidamada qalabka sida ee Jabuuti guutada hiil walaal kow iyada oo waqtigii ay yimaadeen magaalada Baladweyne ay ahayd mid amnigeedu uu aad u darnaa balse waxay ku guuleysteen kadib dadaal ballaaran iyo isku dhacyo dhex maray ciidamada iyo kooxaha nabadiidka in ay xoreeyaan magaalada Baladweyne oo gebi ahaanteedba ay gacanta ku dhigeen haddaba waxaynu fursad u helnay inaynu wareysi la yeelano taliyihii hormuudka ka ahaa guutada hiil walaal kow ahna maanta arrimo ilaaliyaha gaashaandhiga safaarada Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya gaar ahaana Muqdisho Colonel Cusmaan Dubad Sugulle waqtigaas dad ma joogeynba meesha ma jirin dadku waa ka qaxay magaalada tuulooyinka ama dhulka miyiga wax dad kooban baa jooga meeluu dagaal ka socdo magaalo dagaal ka socdo dagaalkuna kuma fiicna magaalooyinka macnihiisu waa dagaalkan dagaalka qarmuun dirty of war waxaan leenahdo ama xarbul qadira waa xarb dagaal aanan macna lahayn dad ehelo islaynaya aanan loo aabba yeelin maati haween oday dad isqarxinaya masaajid la qarxinayo xataa mugsuuntahay iskuulaad la qarxinayo marka dadku yani niyad jabkaas wax lagu macneeyo aanad garaneyn wax lagu macneeyo dagaalkani maxaa loo dhimanayaa maxuu u dilayaa marka dhaqanka sidaas ayaa ka jiray meesha ummadu waad garantay dib u dhac baa jiray magaalada qaxitaan baa jiray dad badan ma joogin horta dadku waxa ay meeshan ugu soo horeysay oo wax ka qabatay hiil kow qoladii loo dhan jiray dadku reer Jabuuti kolka la yidhaahdo AMISOM ma arkaan laakiin reer Jabuuti marka la yidhaahdo waxay u hayaan awaal badan oo loo galay oo dahiil kow ay u gashay waayo meeshan oo dowlad jirin ciidan jirin ayaa yimaadeen ba dahiil kow ayaa kaana soo abaabulay ciidan hadday tahay booliis hadday tahay iyo maamul hadday tahayba iyagaa soo abaabulay oo soo dhisay gobol sidaa darteed awaal weyn ayaa noo hayaan dadka Soomaalidu si fiican ayaa loogu soo dhaweeyay qoladeedii u horeysay maalintii ay imanaysay ay soo dagaysay airport-ka si fiican loogu soo dhaweeyay ilaa imikana shaqo wanaag u banaga dhaxeeya ay wax dhibaato oo aan kaas ma jiro hiil walaal ilaaha ma hadda iska leh magacooday wataan waa hiil walaal magacaasna la iska ma bixin waa loo bixiyay marka waxaan leenahay maanshay ka soo bilaabeen iyo maanta meeshii joogan waa wax ilaahay mahadiis u sugnatay intii ka sokaysan ayaga lagu mahadinayo maanta waad ogtahay magaalada afarteeda koona loo kala baxaya ilaa intaasoo kilomitir loo lugaynaa mahadas ilaahay bay u sugnaatay inta ka qaasa hiil walaale u sugnaatay maama waxaan ka xasuustaa waxay ahayd meel walba qofka kula taagan qofka saaba qofka la taagan uu ka cabsanaayay hadda iyo maanta wax la isku misaali kara maahan maanta xorriyada loo maraa ciidamada hiil walaal meeshay rabaan inay maraan iska daa anagii ayagii meel kasta socdo
iskida intaasna waxay ku timid iskama iimaana amniga ku timiday markay ilaahay inta ka sukeysana ayaga awgooday ku timiday hadaba iyagoo cuskanaya aqoontooda iyo khibradooda ayaa waxa jirtay ciidamada qalabka sidii ee Jabuuti ay fuliyeen hawlgal ballaaran oo baaritaan ah qalaha ka hawlgala gudaha xeerada ciil jaale ay soo shaqaytayaan waxana farfar ay u baaraan dhamaan shaqaalaha raidka ah baaritaankaasina waa mid ka soo bilaama afafka hore ee xeerada ciil jaale waxana kadib xilliga ay ka soo gudbaan qaybtaasi ay soo gaaraan qaybta hore waxana markana halkaasi ku baara ciidamada qalabka sidii Jabuuti waxana ciidankaasi ay had iyo jeer ku hawlan yihiin waa sugidda amniga xeerada waxana ay qaadan tallaabo waliba oo suuragelinaysa sugidda habboon ee nabadgelyada qaybtaasi waxa ka mid ah baaritaanada haweenka waxana baara gabdhaha ciidamada qalabka sidii Jabuuti oo iyaguna hawlgalkani iyo kuwa kaleba ka qayb qaata subaxii waxaan imanaynaa dadawadee barka ilmaa waxaan joognaa maxay onziyaxka markay soo galaan telefoonada way baqtiyaan tin ilmaa cid bambaarna iyo kii waxba haysan ayay galaan xirada wax aan kala kulanay ma jirto imika sidii hore u dhaama magaaladu nabad baan u maleen inay soo xigto subaxii hore waa normal inaan shaqano shaqadii caadiga laakiin galabtii wixii urgency buko ay dhaqtarka iman kara uma noqlo yeeraa on baarna laakiin subax kasta inaan soo shaqo tagno waa caadi normal keenay sidoo kale xilliga ay wada baaraan dhammaan dadkaasi shaqaalaha ee raidka ah ayaa waxay haddana u gudagalaan in ay hubiyaan badjiga shaqada iyagoo isla fursadaasi ka reeba wax waliba oo ay sitaan oo wiiqi kara ambaba carqalad gelin kara amniga sida moobilada gacanta iyo waxyaabo kaloo badan intaasi kadib waxa ay ka wada saxeexaan in gudaha ay wada galeen si loo ogaado tirada dadka raidka ee ku sugan gudaha xerada ciil jaale marka dhowr faas bay u kala baxday dee sekretarygaasina ku aan inaan sheegno xagga airborka u tabina iyo ku inaan halka ku fuuyeyno ku baadhna sidaad imika arkayseen boosta horaa soo sheegayso boosta hore waxay odhanaysaa tobankaa qof bay soo dhaafay boosta annagu halka ma ku baadhaynaa baadhitaan baa la gali xaadirin baa la gali haddana waxay warqadahoogii baa laga firfiirin oo laga eegaya saddexdaa qaybo kulka galaa qofka uu galaya wax ulala gelayn wax telefoona wax bilikea wax xarkaa waxaasoo dhan baa laga ilaalinaya siday doonaan baa kala ahdaan kuwa kubaniyada u shaqeeya iyo kuwa w f b iyoles u shaqeeya oo yuud ha ahaadaan markaa galabtii kuwa baxayana waa la saxaa subaxii korka galayana waa la baadhaa la saxaa sugidda amniga ayaana ku koobnin oo qulaata qaybtani waxaa sidoo kale jirta qaybo kale oo iyadana dadka lagu baadho waa qaybta loogu talagalay inay soo maraan dadka u sii jeeda dhanka iyo garoonka diyuuradaha caalamiga ee ugaas khaliif iyadoo sidoo kale qaybtaasi laga fuliyo howlgallo baaritaano muhiim ah garoonka caalamigii ugaas khaliif ee magaalada beledweyne ayaa ah mid gebi ahaantiiba amnigiisa ay siyaar saraa u sugaan ciidamada qalabka sidii Jabuuti ee guutada hiil walaalshan xaggan waxaa jira dad shicibku ay soo maraan autority soomaaliyan wax xag guddoomiyaha meerka waxay dhan xaggan baa lala sii daayaa si airborka diyaaradu u raacaan boos kaloo leera karontiya iyo kuna jirbaan shicibka caadi autority an soomaalidu ay ka galaan shaqadeena anigu waxa weyjaan inaan u dhib yareyno dadka soomaalidu imana u gargaarino weyjaan waxaana mudan in la xuso in garoonka caalamiga ee ugaas khaliif ee maanta kaalinta udub dhexaadkaa ka qaatay horow socodka gobolka hiiraan ay dhiseen oo ay habeeyeen xoogaga ciidamada qalabka sida Jabuuti ee guutada hiil walaal gaar ahaan hiil walaal kow oo iyagu kasoo ku hawlgalkaasi militari door biday go'aansadayna xoogana saaray dhexdan u xidhay dib u dhiska garoonka diyuuradeed oo u adeega magaaladani iyo dhammaan gobolka hiiraan runtii ma ay fududeen dhismaha garoonkani maadaama waqtigaasi la dhisayey ay jireen dhaqdhaqaaqyada kooxda nabadiidkii ee al-shabaab balse ciidamada qalabka sidii Jabuuti ayaa u jiidib dhigay oo dhexdana u xidhay sidii ay garoonkaasi u dhisi lahaayeen oo ay u soo gaarsiin lahaayeen kaalintani maanta uu soo gaaray shaqada airborka saddex ayaa kala baxday markaasi qayb waxa weeye marka waxay ku shaqaleeyeen soo galitaanka dadka shicibka iyo baaritaankooga ayay ku shaqaleeyeen markaasi qaybna waxay ku shaqaleeyeen batriga inay subaxii baxaan markaasi oo soo maraan markaasi dhuka buurayaasha naga shisheeyay oo dhan wixii xalay yimiday ama wixii ku soo biiray inay soo ogaadaan ayay ku shaqaleeyeen qolada saddexaadna waa movecom waxay ku shaqaleeyeen markaasi dejinta iyo nidaamka markaasi dadka shicibka ee soo gala airborka ayay ku shaqaleeyeen dhinac kale haddii xoogaa aynu ka yara hadalno magaaladani beledweyne magaalada beledweyne waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyadoo uu hoos maro webiga shabeelle ee ka yimaada dhanka ee jamhuuriyadda federaalk ee etoobiya
waxa ayna u jirtaa caasimadda Muqdisho 350 kilometer waxayna u qaybsan tahay in ka badan 8 xaafadood waxana ka mid ah xaafadahaasi xaafadda October xaafadda Bunduweyn xaafadda Hawlwadaag Kooshin iyo Hawtako magaalada Baladweyne waa magaalo taariikh fog leh waxaana aan ku tahay inay ka soo baxeen siyaasiyiin iyo rugcadayaal iyo waliba saraakiil military waxaana ka mid ah dadkaasi madaxweynihii ugu horeeyay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Ciismaan oo ku magac dheera Allah u naxariistay Aadan Cabdi magaaladu waxa ay leedahay laba kaabadood oo lagu kala magacaabo Bunduweyn iyo Liqliqato dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee magaalada si Baladweyne ayaa si wanaagsan u socda iyada oo ganacsiga magaalada Baladweyne uu maanta laba jibaarmay kadib xilligii nabadgelyada iyo ammaanka ay dib u soo celiyeen ciidamada qalabka sidii Jamhuuriyadda Jabuuti oo kalsoonidii waqti qaar luntay soo celiyay qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada ayaa waxay sheegeen in hadda amni ahaan magaaladu ay hagaagtay isla mar ahaantaana ay si weyn uga faa'iideysteen jawigani ay dhaqan gashiin ciidamada qalabka sidii Jabuuti Jabuuti runtii aan anaga waliba u bixin heel walaal heel walaal waa loogyaa wax qabadkoodii sanadii 2012 markii noo imaadeen iyo maanta farqiga u dhaxay waa u jeedaa waxaan xusuustaa xilligan saacad aan oo kale to intay sanayaga noo imaanin meesha lama mari karin bandowey ahaan jirtay horta noloshii aan ugu soo noqoto runtii abaal ay noo galeen abaal weyn oo maaragtay aan lagu gudi karin ay noo galeen waxay naga dhigeen nabad naga dhigeen waxay soo dhaweeyeen dhalinyarada soo dhaweeyeen isdhexgalay sameeyeen ururkii dhalinyarada markaas oo ugu horeysay la dhisay dadkiina la dhisay kamid ahaayeen madaxdooda waayo fikirkay wax ku lahaayeen sports ay noo qabteen heer markii dambe ay gaaraan hadii dhibaatooyinka iyo fatahadaha imaada ay wax nagala qayb qaateen waxaan isla dhisnay jidada ay nala dhiseen oo magaalada gudaheeda iyo banaankeeda ah waxa ugu muhiimsan waxaan ku heenay amniga ugu muhiimsan runtii nolosha soo noqotay tan aan ku sheegayo waxa weeye kaliya ciidamada Jabuuti yani operationka oo kaliyatay ma ahayn yani missionkoogu amba mandatekoogu waxa weeye arrimaha kaleetay xagga samafalka isdhexgalka bulshada dib u heshiisiinta dhalinyarta oo waxa weeyaan iyadana aan u qabanay ciyaaro tartano abaalgudo waxyaabahaas oo miiran ayaan ciidanka Jabuuti oo waxa weeyaan qayb kaleeto simiga leedahdo oo yani samafalkaas uu ka mid yahay dhinac kale goobo markii hore xidna ayaa maanta albaabada dib loo furay halka dhismayaasha hadda ka socda gudaha magaalada Baladweyne ay si laba jibaarmayeen ammaanka iyo nabadgelyada soo noqday ay dib u soo abaabuleen ciidamada qalabka sidii Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta u suurageliyay in howlaha dhismaha dib loo soo anbaqaado gudaha magaalada Baladweyne dhinac kale waxaa si weyn u muuqda dhaqdhaqaaqyada ganacsi oo hadda si xawli ah u socda magaalada Baladweyne xoogaga ciidamada qalabka sidii Jabuuti ee heel walaalay ka midka xoogaga nabad sugidda midowga Afrika ee AMISOM ayaa hawlgalka ay ka wadaan Soomaaliya Ahmed runtii aad loo mahadiyo si weyn ay ugu diirsadeen xukuumadda iyo shicib weynaha Soomaaliya gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Hiilshabeelle maxaa yeelay waxay xoogaga halyeeyay iyo geesiyadaba ahaayeen ciidamada qalabka sidii Jabuuti ay si weyn u sugaan hay'adaha dowladda ee magaaladani Baladweyne iyagoo saldhigyo ku leh gudaha magaalada Baladweyne waxaana saldhigyadaasi ka mid ah xerada lama galeen oo ay gudaheega ku dhex yaalaan laamaha kala duwan ee dowladda ee u adeega bulshada ciidamada qalabka sidii Jabuuti ayaa waxay si hagar la'aaneed u ilaaliyaan had iyo habeen amniga iyo nidaamka isku gudubka laamahaasi dowladda
waxayna sugaan amniga dadka iyo dunida iyadoo oo taasi ay qayb ka tahay la dagaalanka iyo koortaga falalka arxandarada ah ee kooxaha nabadiidka oo iyagu hore iskugu dayay in ay carqaladeeyaan amniga goobahaasi muhiimka ah balse waxa uu jilib dhigay oo naftoodana u huray difaaca qaranka Soomaaliyeed xoogaga ciidamada qalabka sida Jabuuti oo ka caabiyay kooxaasi tusayna inay yihiin garabka midig ee walaalaha Soomaaliyeed. Janaka ciidanka ugu sareeya Janaqal Sakiri Sheikh Ibraahim halkaa uu yimid fikirkaasi isagoo ka yimid ee distrigaasi meesha ku yaala ciidan reer Jabuutiya oo effective moho aad u badan baa ilaaliya. Waxaa meesha ku taala brisonski baa ku yaala, banki baa ku yaala, xeradii kaangi dhanaaye ee instruction ku yaala, waxaa ku yaala oo kale gurigii martida la oran jiray amba wasiiradu amba madaxweynuhu markuu yimaado lagu soo dhaweeyo. Taasina amniga iyay ciidankeenu sugaan. Waana runa marka la eego dhinac waa halis bay leedahay. Magaaladii bay ku dhex jiraan laakiin ciidanka Jabuuti wuxuu takhasus u yahay kala garashada cadowga iyo dadka shicibka. Maxaa yeelay wadeemil duus ilaa maanta waxaan joogno waa baraska ilaa witan. Xerooyinku kala disan howluhuna kala duwan waxaa sidoo kale ka mid a xerooyinka lafdhabarka u ah magaalada Beledweyne xerada oraxsan oo waqtiyo qaar ahayd jid ay soo maraan kooxaha nabadiidka si ay u soo galaan magaalada Beledweyne islamar ahaantan uga geystaan weeraro qorshaysan balse istaraatiijiyadda salka adag iyo habka howlgalay ciidamada qalabka sida Jabuuti ayaa waxaa dhacday in halkaasi xero laga sameeyo islamar ahaantana ilaaladeedu ay sugaan halyeeyada aan haba yaraatee ka gaabsan iska caabinta kooxaha lidiga ku ah nabadgelyada iyo ammaanka magaalada Beledweyne. waxaana tan iyo xilligii laga hirgeliyey gudaha magaalada Beledweyne xerada oo raxsan iyo xerada lama galeen dib ugu soo noqday magaalada amniga iyo xasiloonida. arrinkaasi waxaa suurageliyey waa ciidamada qalabka sida Jabuuti ee hil walaal oo run ahaantii miirka uga cadeeyey walaalaha Soomaaliyeed inay yihiin garabkooga midig isla mar ahaantana ay diyaar u yihiin in xaalad waliba oo lasoo dariista ay garab ka siiyaan. hase yeeshee waxay taariikhdu ayna marnaba ilaawi karayn dagaalkii qareeraa ee ka dhacay xerada uraxsan ee dhexmara kooxaha nabadiidka iyo halyeeyada xoogaga ciidamada qalabka sida Jabuuti kaasoo ahaa weerar qorshaysan oo kooxaha shabaab ay ku soo qaadeen ciidamada qalabka sida Jabuuti ee ku sugan xerada uraxsan. balse waxaa runtii ah wax lagu farxo laguna faano sida halyeynimada leh ee ciidamada qalabka sida ay weerarkaasi uga jawaabeen maadaama weerarkaasi uu ahaa mid tiro fara badan oo kooxaha nabadiidku ay ku qulwaayeen. xeradan waa xeradii ugu horreysay ee ciidanka jamhuuriyadda Jabuuti ay degaan ee ku noqotayna dhabarjab ku noqotay kooxda nabadiidka taa oo ah markii ugu horreysay ay soo weerareen aan isku barteen awoodda Jabuuti ay leedahay iyo raggaas awooddooda intay leegtahay. laakiin habeenkii uu arrinkaasi dhacday iyo kalsoonida Soomaalidu aanugu ahnaantinay oon ku hantinay waxtarkii iyo dagaalkiina dhex maray shabaabka iyo annaka maadaama waxaa lagu tiriyaa cadadkoodu markay soo weerarayeen 800 ilaa 800 dhaawaca inkastoo ay ciidda cadad ahayn iyagaa dhinacooga dhimashadu waxay ahayd 102 qof laakiin annaka waxaana ka dhintay hal wiil oo dhaawac lahayn. taana waxaa waajib mahad Ilaahay loo celiyo weeyaan ayaanti wixii ka dambeeyey iyo dadku nafis heleen ay nolol heleen maadaama ciidanka Jabuuti halkan jooga uu dhaqdhaqaaq badan ku sameeyo sida habeenkii la baxo baatrooy la yidhaaho randa la yidhaaho magaalada la maraa oo markay qola soo hoyato duuseerka habeenimo ama 12 habeenimo qaar baa bedelay ilaa 3 habeenimo oo baatrooy sameeya maadaama haddii baatrooy sameyn waayo miin baa dhulka lagu dhigayaa waxbaa la sameynaya nabadgelyada soo galay. Kisuku magaalada Beledweyne ayaa waxaa sidoo kale ciidamada qalabka sida Jabuuti ee hil walaal ay ku sugan yihiin magaalooyinka Jalalaqsi iyo magaalada Buulabarte waana halkaasi ay ka wadaan howlgallo la mahadiyo qayb ka nabad sugidda amniga. waana xusid mudan in magaalada Buulabarte ay ahayd waqtiga qaar saldhigga kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. ciidamada dalalka kale ee ka midka ah xoogaga midooda Afrika AMISOM ayaa waxay mar qorsheeyeen in magaaladaasi ay ka saaraan kooxaha Shabaab balse waxaa dhacday in ay taasi suurageli weydo. nasiib wanaag waxaa ka soo dhex iifay islamar ahaantana ka soo dhex baxay oo go'aansaday in ay xoreeyaan walaalaha Soomaaliyeed xoogaga qalabka sida ee hiil walaal oo gudaha u galay magaaladaasi Buulabarte islamar ahaantana ka saaray kooxihii lidiga ku ahaa nabadgelyada iyo ammaanka.
waxaana runtii ciidamada qalabka sida iyo kooxdaasi dhex maray dagaal aad u culus, waxaana uu noqday mid ciidanka Jabuuti ay si weyn ugu guuleysteen, waana dib u soo noqday. Xoogaga ciidamada qalabka sida ku sugan magaalada Buule Barde ayaa had iyo jeer heegan u ah sidii ay u sugi lahaayeen amniga iyo nabadgelyada magaaladaasi, iyagoo isla fursadaasi si weyn garab u siiya bulshada magaaladaasi oo abaal weyn u haya walaalahooga Jabuuti. Hawlgalkaasi mid la mid ah ayaa waxaa sidoo kale ciidamada Jabuuti ee hil walaal ay ka fuliyeen magaalada Jalalaqsi, waxaana ay u hawlgaleen sidii magaaladaasi Jalalaqsi ay uga caabin lahaayeen kooxaha ka soo horjeeda nabadda iyo amniga. ciidamada qalabka sida Jabuuti ee hil walaal ayaa waxay si cad oo walaaltinimadu ay ku dheehan tahay ugu adeega walaalaha Soomaaliyeed, iyagoo u hagar baxa una diirnaxa oo la qaybsada xaalad waliba oo la soo darista. hawlgalka u dambeeyeen iminka sameynay wuxuu ahaa bishii 9aad iyo bishii 10aad oon halkan ka dhaqaaqnay annaki iyo ciidanka Itoobiya isla soconna iyo SNA oo isla socota ilaa aan Jalalaqsi aan la ku gaarnay kana soo noqonay annaku lugaynay inagu qaadatay 72 cisho inagu qaadatay inaan tagno oon ka soo socono. waa lug baan sameynaynay dariiqa aad u dhibaato badnaa, waxaa ka buuxay waxyaabihii qarxayay, waxay noqotay inaan dalo ku baarno oon ku dhammayno ilaa Jalalaqsi inaan lug ku tagno kagana soo noqono lug. kasugu howlgalada nabad sugidda amniga ee gobolka Hirshabeelle ayaa waxaa jiray ciidamada qalabka sida hil walaal ay sidoo kale ka taakulayaan walaalaha Soomaaliyeed dhowr waxyood, waxaana ka mid ah waaxda caafimaadka. waxaana jiray in bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu diirsadeen joogitaanka ciidamada qalabka sida Jabuuti maadaama ay yihiin kuwa u gurmada xilliga ay xanuunsanayaan, waxaana ay u fidiyeen adeegyo caafimaad oo tayo iyo tilmaan bale iyagoo oo ku daweeya gudaha xerooyinka ay degan yihiin, waxaana ka mid ah xerada Ceel Jaalle ee ku taala duuleedka magaalada Beledweyne oo si joogta ah shicib weynaha magaalada Beledweyne loogu daweeyo. xagga tiirista bulshada hadday tahay bil kastaba laba goor baan bulshada ku dawanaa xeradii IDP la yidhaah, baan isku keennaa badi wixii dee faqiiriintii masaakiintii ee dhib haysa rag iyo dumar iyo odoyba xaggaama ku dawanaa. activity simig waa la dhahay oo ofisee labaalo ayaa la dhahay la shaqeeyaa, waxaana taa qulaynta ciidanku ay u fidiyaan bulshada ka marag furaya asaaska xafiis si gaar a u qaabilsan ka jawaabidda baahiyaha bulshada Soomaaliyeed oo ku dhex yaalla xerada Ceel Jaalle kaasoo lagu magac daray smig. wixii amison ay noo soo dirtay annagu aan iska leenna khaasaanan ciidanka Jabuuti ee raashin cunta bulshada waa laga siiyaa waa laga gargaaraa. ma mar waxaa dhacda askariga dhan inuu cuntadiisa uu siiyo dadka maadaama uu ka naxay qofki dad walaalahayna weyaan oo dhibaataysan inuu qofka soo telefoniyo ay qofkii garanayna waxaa u baahan. marka wixii karaankeenna madaxdu ay garato waa loo gargaaraa annagoo ka helna badankana Jabuuti sida madaxweynaho kale hadday maaratay lacag tahay iyo hadday raashin tahay uu soo gargaaro. biyobixii sii u dambeysay madaxweynuhu wuxuu soo gaarsiiyey gargaar xoog ballaaran oo gargaarkaasoo ah lacag, raashin iyo dawo. ciroole iyo caananuugba waxaa intaba adeegyada caafimaadeed u fidiya waa ciidamada hil walaal ee Jabuuti, iyadoo iyada oo kafaalad qaadkaasi caafimaaded u yahay mid aad u ballaaran oo mararka qaar aan sahlanayn. maasha allah, ciidamada Jabuuti ee hil walaal waa ciidamada aada u wanaagsan, wax badan bay nala soo gaareen, aad bay u mahadsan yihiin 100%. waxay nala soo gaareen baco, roobkiina dilayay baco wayna siiyeen, aad bay noo daweynayaan. dadka xerooyinka ku jiray aad u danyarka ah, waxba haysan, waxbana aanan gadan karin, dawo aanan iibsan karin, iska qaadi karin dhiigaga, wayna daweeyaan, dhiigaga bay naga qaadaan. dawo aad u wanaag badan bay nasiiyaan. waa kuwa hadda caruurta ilaa saaka dawoy bay siinayaan oo halkan baan sheegay mataqaanaa saaka labadii sax baan halkan imaanay. kolley wax badanna waan ka sugaynaa insha allah. aad baynu ka raftaagan yihiin, haddii dawo hadday wax alla waxaan uga baahna waa ka helnaa bacooyin iyo haddii alle raashin waxay hayaan wana siiyaan gargaar. waxay alla waxaan uga baahna anuga ino qaban karaan waa dhiga mahadsadaan. gargaarku iskuma jiro. waxaa sidoo kale ciidamada qalabka sida ee hil walaal ay walaalaha Soomaaliyeed sidoo kale u gurmadaan xilliga biyo la-aantu ay jirto, iyagoo isla kolkaaba gaaro goobaha ay degan yihiin si ay u gaarsiiyaan biyo, isla mar ahaantana ay ugu tiraan haraadka soo food saari lahaa.
waxana booyadaha waaweyn ee ciidanku ay leeyihiin bulshadaasi loogu qaadaa biyo nadiif ah oo ay kaga baxaan biyo la'aanta taasoo weliba ah mid si joogto ah ay u gaarsiiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah gargaaradaasi in ciidamada hiil walaal ee Jabuuti ay deeq raashin ah oo joogto ah ay u fidiyaan qoysaska ay hayntoodu hooseyso ay ku nool magaalada Baladweyne. deeq bixinta raashinkaasi ayaa ah mid waqti waliba socota, waxaana jira qoysas si joogto ah raashinka loo siiyo isla mar ahaantaana xaaladooda si dhow loola socdo. sidoo kale waxaynu ka warqabnaa in magaalada Baladweyne uu ku hareersan yahay wabiga Shabeelle, waxaana jira in waqtiga wabigaasi uu soo fataho uu soo galo magaalada ay ciidamada qalabka sida Jabuuti ay yihiin kuwa isla kolkaaba u gurmada walaalaha Soomaaliyeed si ay uga soo daadgurayaan wabigaasi isla mar ahaantaana ay u dejiyaan goobo amniya oo magaalada ka baxsan. waxaana xusid mudan in dhowaanta xilligii wabiga Shabeelle uu soo fatahay ay ciidamada qalabka sida ay kaalin lama huraana ay ka qaateen soo samata bixinta qoysaska magaalada Baladweyne gudaha ku xalimna, waxaana waqtigaasi isaguna gargaar aad u ballaaran oo ka wada farxiyo quluubta walaalaha Soomaaliyeed gaarsiiyey Soomaaliya. waa madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ee Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna go'aansaday in gargaar degdeg ah uu gaarsiiyo dadkaasi waxyeeladu ka soo gaadhay wabigii fatahay ee Shabeelle. runtii dib badan baa la kulmeen si ay u xoreeyaan magaalooyinka Jallaqsi iyo Buleburde iyo Xaganba ilaa maantaan joogno. waxaa 66 geesi baa naga dhimatay, laakiin waddankii annaga waan xoreenay sidii baan u haynaa maantana alxamdulilah rabbil caalamiin. daalkan u galay iyo wixii xagga dowladda ayaga iyo shacabkayaga dowladda Soomaaliya u galeen bulshada waad ka wareysan karaysaa, laakiin xiliir fiican baan noo dhexeeyay anaka bulshada Soomaaliyeed. iyakana way dareemayaan waxqabadkayaga meel kastaan marno hiil walaal baa noogu yeedhan. taana waa dadaalkii ay ciidanku galeen. wallaahi sharaf bay noo tahay ka Jabuuti ahaan, qiimo badan bay noo leedahay howlgalka AMISOM. ummadda Soomaaliyeed waqti bay iyo Jabuuti u heeliyeen, abaal horey iyo Jabuuti u galeen. waxa weeye annaga maanta dee abaalkii baan gudaynaa amniga iyo deganaanshaha. waxa weeye runtii waxaa garanaya maanta qiimaha uu leeyahay amnigu iyo kala dambayntu iyo dowladnimadu. waxa weeye dadka Soomaaliyeed ayaa maanta garan kara, waxay ku ammaanaan dadka reer Jabuuti ay leeyihiin. dadka reer Jabuuti waa dad mugsoon tahay, qiimeynaya oo dad aragti leh oo fiishan leh oo dowladnimada qiimeynaya. waa arrin ay ku ammaanayeen runtii, sharafna ay ku leeyihiin, madaxweynahooguna sharaf uu ku leeyahay, shacabkooguna sharaf uu ku leeyahay. hadday amni tahay, hadday caawin tahay, waad ogeed biyihii oo baxad aad ogeed oo timiday, waxaad ogeeday ka qayb qaateen, xoogooday uga qayb qaateen, xoolahooday uga qayb qaateen, sidaad ogeeday ummadda u caawiyeen. abaaraa dhacay sidoo kale u caawiyeen, hadday biyo dhaamis tahay, hadday dhibaato walba tahay, de wax walbay naga garab istaageen. marka ciidamada hiil walaal mahadnaqaas, amni hadday tahay, hadday waxqabad baahiyaa tahay, hadday wax dhex tahay, hadday tala Soomaalinimo tahay, hadday tu siyaasad, dhan kastay naga garab istaageen. marka de ilaahay jisa kallahum khayra leena ilaahay raxmaanka ayagana khayr iyo nimco allah ugu bedelo. madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan u diraa salaan 114 qur-aanka kariimka. madaxweynana salaan sharaf, qiimo badan, karaamo badan, dadka sharafta badan uu noo soo diray, wax walba oo culays iyo dhibaato uu naga qayb qaatayna hadda si aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa. waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa madaxweynihii maaragtay maxay aheeday maantay, ma dhihi karna xataa madaxweyne Soomaa, madaxweyne Afrika, madaxweyne ummadda. iyada oo ay la xidhiidho howlgalka midooda Afrika ee AMISOM ee hore u maynta nabadgelyada, amniga iyo weliba maamul wanaaga, ayaa waxay ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti ee hiil walaal ee ku sugan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ay ka bilaabeen garoonka caalamiga ee diyuuradaha ee Ugaas Khaliif howlaha xil wareejinta ee u dhexeeya guutada hiil walaal 5 iyo 7. maadaama la soo gaaray waqtigii guutada hiil walaal 7 ay xilka kala wareegaysay guutada hiil walaal 5, kuwaasoo ay u qorsheysan tahay in ay sii joogaan Soomaaliya ilaa iyo inta laga gaarayo 2020. haddaba xil wareejintaasi u dhaxaysay guutada hiil walaal 5 iyo 7 ayaa waxaa gudoomiyey isla mar ahaantaana kormeeriyey taliyaha waaxda 4-aad ee gobolka Hiiraan, Colonel Major Maxamed Ibraahim Muusa, iyo taliyaha guutada hiil walaal 5 ee xilku ka dhammaaday Colonel Cabdiraxmaan Rayaali Xareed, iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ciidanka ka mid ah. Kasuku saraakiisha sarsare waxaa sidoo kale xil wareejintaasi u joogay oo kala hagayay howlgalkaasi saraakiilo iyo ku-xigeenadooda oo si habsami leh oo wanaagsan
u hagay hadaba xilligii dufcadii koobaad ee guutada Hiil Walaal 7 ay ka soo dageen garoonka ee Ugaas Khaliif iyagoo hormuud ka yahay taliyaha guutadaasi Komando Maxamuud Umar Farax si diiran oo kal iyo laab u soo dhaweeyay taliyaha waaxda farad ee gobolka Hiiraan Colonel Major Maxamed Ibrahim Musa iyo taliyaha guutada Hiil Walaal 5 ee xilku ka dhamaaday Colonel Abdulrahman Riyali Xareed iyo waliba saraakiil iyo ku xigeenadooda isla fursadaasi waxaynu wareysi la yeelnay taliyaha guutada 7 Komando Maxamuud Umar Farax oo aynu wax ka weydiinay hawlgalkan iyo xil wareejinta marka waxaan imiday waxa weeyaan waa qaybtii ugu horeysay qaybta waxa weeyaan ka kooban qayb waxa weeyaan maxay ahayd ka hawlgali doonto waxa weeyaan bulla burde iyo baladweyn marka imanka waxa ku soo horeysay waxa weeyaan qaybtii ka hawlgali doonto hadduu Alle yiraahdo bulla burde marka aniguna waxa weeyaan taliyaha bulla burde jooga ayaan bedeli doonaa hadduu Alle yiraahdo wakii kale dhammaystayna waxa weeyaan weli wadaaranayaan annagu insha Allah shaqadii sii wadeen maanta qabanayna ummada Soomaaliyeedna insha Allah waxaan la qabanayna dad walaalahay weeyaan si aan waxa weeyaan hawlihii ay sii wadeen walaalahayna waa sii wadeena wixii talan ma wala wadaageyna waxa weeyaan insha Allah nabad iyo khayr iyo bashbash ma u rajaynaa insha Allah ummada Soomaaliyeed dhinac kale dufcadii koobaad ee guutada Hiil Walaashan oo uu hormuud ka yahay suuliyadno Sharmaake Abubakar Cusmaan ayaa waxay isla kulkiiba soo wada hor istaageen diyuuradda hoosteeda waxaana taliyaha waaxda afraad ee gobolka Hiiraan Colonel Major Maxamed Ibrahim Muusa iyo taliyaha guutada Hiil Walaashan Colonel Abdulrahman Riyali Xareed ay wada gudoonsiiyeen ciidankaasi halyeeyada iyo geesiyadaba ah ee soo dhameystay howlgalkii loo igmaday iyaga oo weliba u fuliyey si xilkasnimo ay ku dheehan tahay shahaado sharaf iyo bilado si cad uga turjumaya ka qaybgalkooda lama huraanka ahaa ee ku wajahna sugidda nabadgelyada iyo amniga iyo weliba deganaanshaha qaranka aynu walaalka nahay ee Soomaaliyeed intaasi kadib waxaynu wareysi la yeelnay suuliyadno Sharmaake Abubakar Cusmaan oo muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay howlgalkan uu sida wanaagsan u gutay oo magacaygu yahay Hiil Walaal oo ah nin walaalkii u heelinaya oo imiday suu walaalkii ugu heeliyo marka heelkii kadib aan gudanay maanta oo ku beegan waqtigan aanu joogno waxaanu aad ugu faraxsanahay oon diyaar u nahayna maanta iyo bari iyo saandame ku soo laamano anagoo gudanayna waajibaadkayga qaran waajibaadkayga ciidanimo waajibaadkaygii muslimnimo oo sidaan soo sheegay ahaa inaan dadkan u gargaarno waxaan halkan igu xasuusa ambasada shucuurihii iga soo maray intaan ku sugnaa gobolka Hiiraan hawlihii aan ka soo qabtay iyo farxadeeda saakana baqabka aan ku noqdo dool waddankaygu hooyo in tix yaro gaaban maran halkan ka jeedinaya hadii Ilaahay raaho oo ku xisaabsan ciidamada Hiil Walaal waxaan ahay Hiil Walaal halyeeyada la doortay Hiiraan ku suganaya hawshii loo igmaday habeen iyo dharaar hagaag uga guteen marna aan hareer marin waxaan ahay aamison haddana waxaan ahay Hiil Walaal waxaan kaaska u xidhay jiileega laabta ugu xidhay qoriga garabka u suray kabaha isugu geejiyay gobolkii dhiciya waagii bariya waxaan gaarka u hayaa xalanka guudkayga sunan geyiga Soomaaliyeed waraalaha garab siiyaban go'aankayga iyo ahaa guulaam hadda iska leh dhabi baxay la moodi ubadkii aan dhalay iyo dhulkaygu hooyo waxaan dhigo uga iman dhaqasho halkan uma iman kuwaan wada dhalaanay isku dhiig ahaynay isku dhaqan ahayn dhawaaq mida wadaagnay ay dhibaatada dhabarkaba ka jeebisay kuwa dhoona qaatiyo kuwa dhiba dadkoogii dhinac inay uga saaraan nabad kuwa dhameeyaan dhulkan u jooga ceed dhaayaha wadana duhurkii dhaqaaqa iyo dhada qabuubo dhacaysa habeenkii waxaan ugu jiro dhufayska ugu dhabar adeega kuwan wada dhalaanay ee isku dhiig ahayn isku dhaqan dhulkan aan la jooga kuwa dhoona qaatiyo kuwa dhiba dadkoogii dhinac inay uga saaraan nabad kuwa dhameeyaan dhulkan u jooga ugu dambeyn dufcadii koobaad ee guutada Hiil Walaal 7 ayaa isla kolkiiba wada fuulay helikopterka midowga Afrika iyagoo u sii wada jeeda magaalada Buule Barde si ay u beddelaan ciidamada guutada Hiil Walaashan ee xilku ka dhamaaday halka kuwaasina ay wada fuuleen diyuuradii xoogaga ciidamada qalabka sida Jabuuti iyagoo u sii jeeda ciidoodii hooyo ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan wareysi la yeernay taliyaha guutada Hiil Walaashan Colonel Abdulrahman Riyali Xareed oo nooga waramay howlahan xil wareejintu sida ay u qabsoomayaan sidaad ogtihiin basaaka waxaa bilaabmay kala wareegii guutadii shanaad iyo guutadii toddobaad Hiil shan waxaan ka leeyahay raggaasi hawshoodii si fiican bay u guteen qaybtani horta shaqadoodii si fiican bay u gubteen intay ay joogeenna waajibkii loo soo diray waa dhameeyeen waxaan rajaynayaa iyagii oo caafimaad qaba inay reeruhoogii ku noqdaan ciyaalkoogii u tagaan waddankoogii ku noqdaan horta aniga farxad bay tahay balka waxaan leeyahay iyaka hawshii niwaad gudateen si fiicanna waad uga soo baxdeen waana ni hambalyeynayaa kuwa yibida waxaan leeyahay soo dhawaada horta waddanka ku soo dhawaada hawl baani horta halkii aan anagu ugu joognay inaad ka sii qaadin la rabo kulli hoggaanka wanaagsani waxaa ka dhasha hawl wadeenno haliyeeyo ah
oo hiil iyo hooba leh waxaana hoggaanka wanaagsan ee xoogaga ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Jabuuti maanta si wanaagsan oo xilkasnimo iyo caqli wanaag ay ku dheehan tahay u haya isla mar ahaantaana in dheergarad ku dayasho mudan ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Dukoor Daqmi jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim waa taliye ha iyo habeen ka warhaya talaabo talaabana ula socda xaaladda guud ahaaneed ee ciidamada qalabka sida isagoo isla fursadaasi si dhow ula socda xaaladda haliyada ciidamada qalabka sida Jabuuti ee kamidka xogaga nabad sugidda midowga Afrika AMISOM ee ku sugan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Akeli inkihi sitan lug anugu aysheno inkitino gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan midnimo maan yimkuna alfoz alwahda ensemble nous pouvons vaincre unity watay dawadeel warbixinta siyaasadda wateen ayaa ahmediyadu ku xog warramaysa hawlkarnimada firfircoonida geesinimada iyo waliba walaaltinimada iyo garabsiinta ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Jabuuti ee heel walaal ay u fidiyeen walaalahooga Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa hadaba warbixintani dawadeel ay maanta miirka uga cadeynaysa cid waliba oo daawata warbixintani sida heeganka ay ugu jiraan ciidamada heel walaal ee Jabuuti sida mar waliba ay ugu sare taagan yihiin dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyadoo waliba in ognahay in dib u dhiska qaranka aan walaalka nahay ee Soomaaliya uu ka soo bilaabmay jamhuuriyadda Jabuuti gaar ahaan shirkii carta waxana waxaasi oo dhan amaba soo hindisay talaabooyinkaas ee baba keenay waa ciidamada heel walaal ee Jabuuti oo runtii si daacada iyo si geesinimaba uga hawlgalay walaalahooga Soomaaliyeed si ay u caawiyaan una dhisaan qarankani Soomaaliyeed si ugu soo noqdo martabadii uu taagnaa waqtiga qaar maxamed abdiraxmaan سمات العثمان اختدي بلدويني